wiilkan dhalinyarada ah walaalayaal wuxuu jeefaa meel wada ah waa u jeedaan ayba ag jeefa dhalinyaro ayaa kicinaysa kiniini buu ka dhargay ogaalkiisu macaadi ma ahan inaa lillaahi wainaa ilayhi raajiuun ma maaye ka waran mucjisadan wallaahi wax mucjisaa waa saaxib ii waran seetahay ilaa goormuu meeshaan jiifsaday meesha ilaa goormuu jiifsaday wallaahi maya wallaahi wax mucjisaa waaye maystaqaanaa yarkaan xaal dhaha ka waran saaxib meeshuu jiifay muxuu isticmaalay kaniiniga noocaan la isticmaalo muxuu yahay saaxiibo blu okay marka saxaafada tihiin adiga magacaa adig kaniini wax maisticmaashaa okay marka see dhalinyarada loogu wacyigelin karaa arrintan saaxiibayaal waxaan saarnahay bajaaj waxaan kasoo baxay xarunta tv-ga shabeelle waxaan kusii jeeday dabcan xaafadayda laakiin waxaan arkay arrin dhibaato ah oo dalkeenna haysata islamarkaana runtii dhallinyaradeenna aada u saamaysay taasoo ah daraagiska aadka u xun ee dhallinyaradu ay isticmaalayaan oo kiniinku uu ka mid yahay bal wiil dhallinyaro ah oo kiniin intuu ka dhargay waddo laamiya yaalla idinla wadaagaya dadkiina ay dul taagan yihiin